İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ugu horeyn anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca telefishinka CBA ee gobolada Awdal iyo Salil iyo welibana magaca warbaahinta gobolka Awdal, waxaan halkan tacsi tiraaye leh la wadaagaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timitay walaalkay saaxiibkay Axmed Xiis Cabdi Ducaysane oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Runtii geerida Axmed waa aad baan uga murugoonay markii aan maqlay. Axmed muddo kooban oo aan ka wada shaqaynaynay telefishinka CBA wuxuu ahaa nin akhlaaq badan, cibaado badan, wanaag badan lahaa. Sidoo kale marka dhinaca arrimaha warbaahinta aan ka hadlayno ama aan talooyin aan isweydaarsanayno, Axmed markasta waxa uu ahaa inuu dhinaca wanaagga uu ka istaagi jiray. Waxaan halkan ugu horeyn aan ka tacsideynaynaa geerida ku timiday walaalkay saaxiibkay Axmed Xiis Cabdi Ducaysane, eheladii, qaraabadii iyo faamiligiisa iyo qoyskiisa. Axmed waxa uu ifka kaga tegay laba caruura iyo hal xaas, wuxuuna muddooyinku. Sidoo kale waxaan murugada la qaybsanaynaa bahda warbaahinta Soomaalida, gaar ahaana warbaahinta Soomaaliland, gaar ahaana telefishinka CBA oo ka mid ahaa. Allahu naxariistay marxuum Axmed. Maanta ayaa lagu aasay xabaalaha leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, qabrigana uu waasiciyo, luxudkana uu nuuro, su'aashana uu fudaydiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.